marka waxaan haddii aan u soo laabto hadalkaygii waxaa maanta sharaf ii ah oo runtii qadarin weynaya inaan ka soo qayb galo xafladdan iyada ah lagu caleema saarayo madaxweynaha loo doortay stateka Jubbaland Axmed Madoobe waxaan rabaa laba kelmad kaliya inaan halkan ka iraado madaxda qaar oo aan hilmaamay ama aanan sheegin xildhibaanada iyo senatarada oo ugu horeeyay walaalkay maaragtay hogaamiyaha xisbigooda jir Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhammaantood waa salaamaya iyo ruux walba aan ka tagay oo aan magaciisa sheeginba maanta munaasabadan qiimaha badan sharafta badan oo dhammaanteen aan u nimid inaan ka wada qayb qaadano ama aan muujino dareenkeena ah inaan raali ka nahay sida u dhacday waxaan jeclaan lahaa laba arrinba inaan iraahdo waa midoo inaan la hadlo dadka siyaasiyiinta ah oo maanta halkan isku wada yimid dhammaantooda iyo inaan la hadlo xukuumaddeena oo hogaaminayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo labadaba inaan hadal ka iraahdo meesha tan Soomaaliya laga soo bilaabo waqtiga burburkeeda uu bilaabay iyo ilaa iyo hadda waxa uu maraa xaalado runtii aan fiicneen aan qurux badneen waad ogtihiin sida walaasheen xildhibaanada halkan bay ka tiri gabdhaheenni wiilasheenni dadkeenni dhallinyaradeenni maanta waxay ku baahsan yihiin caalamka oo dhan iyadoo qof walba iyo mid walba meeshiisa ay dhibaato ku haysato burburka dhibka uu noo geystay sooshalkeenni dhaqankeenni dhallinyaradeenni ubadkeenni wixii oo dhan waa uu saameeyey waxaan u baahannahay maanta inaan helno waqti dadkeenna ay ka kabtaan muddaa la soo dhoobdhoobayay laga shaqaynayo dowladnimo inay Soomaaliya yeelato lugaheeda ay ku istaagto oo ay noqoto Soomaaliya meeshii aan ahaan jirnay waxaa laga yaabaa in fara badan oo dhalinyaro ah maanta inaynan xasuusan karin ama aynan ogeyn waxa ay dowladnimo tahay waxa ay Soomaaliya soo martay iyo dowladnimada aan soo marnay burburkaas kaliya la kowsadeen marka waxaan rabaa inaan u sheego xukuumaddeena iyo mas'uuliyiinteena waddankeena in Soomaaliya lagu soo celin karo kaliya in la wada hadlo la fariisto oo wax la kala qaato wax la siiyo ma jirto Soomaaliya waxa u imaanaya dibadda hadday dowlado yihiin iyo hadday ummado kale yihiinba oo Soomaaliya ta yimaado noo hagaajinayo dowladdeena si nabadaha lagu doortay oo sharaf badan waxaa la rabaa sidii lagu doortay iyo nidaamkii lagu doortay in Soomaaliya maanta ay ku sii wado ay ku soo celiso madaxtinimadu waa qor isku dhiib oo qof walba waqtigiisa imaanayo qofna uu baxaayo taariikhduna waxay sheegi doontaa ay ka hadli doontaa marka aad tagto kadib ay ka sheekayn doontaa waxaan rabnaa xukuumaddeena ama dowladdeena maanta inay aqbasho raali ku noqoto in dadka iyada ka soo horjeedo ama dadka aynan rabin oo xukunka damaynayo ama xukunka ku jiro inay aqbali kartaa la rabaa annagana aan aqbali karno wixii iyada aan sharci ku siinay laakiin in ay noqoto maanta aniga joogaa 4 sanaan leeyahay 4 sano waxaan doonaan ku amarku taagleynaa wixii aan doonaan suubinaa hadalkayga ha socdo iyadoo aan ognahay tabarteenna iyo dowladnimadeenna iyo awooddeena intay la eg tahay waxaa maanta aan joognaa sanadkii 3aad xukuumadda maanta jirto 1 sano iyo bilo ayaa u dhiman maanta ayay tahay inay la fariisato dadka gobollo rijinada maamulayo siyaasiyiinta waddanka ku nool oo laga wada tashto see Soomaaliya oo badbaado ku sii geli karaa oo gadaal ugu noqon karin oo san dhibaato u geli karin waa in doorashadii 2020 maanta la ogaadaa oo laga hadlaa oo la fariistaa doorashada kuma imaanayso sida aniga aan jeclahay kumana imaanayso sida madaxweyne Farmaajo uu jecel yahay ama hebel uu jecel yahay waxay ku imaanaysaa sida aan ku heshiinay oo ku xusan dastuurka aan aqbalnay oo aan qaadanay marka waxay u baahannahay dadka maanta joogo waa dadka bixi laga sheekayn doono oo la dhihi doono shalay markay waddanka joogeen sidaas buu noqday waxaan rabaa in dhammaanteenba caqligan uu shaqeeyo maslaxadda waddankana ay shaqayso
oo weliba mas-uuliyaddaasi waxay si gaara u saaran tahay qofka asaga talada haayo qofka asaga mas-uuliyadda haayo in waddanka maanta meeshuu ku socdo aan lagu sii wadin laakiin loo celiyo heer dib u heshiisiin iyo wada hadal iyo is-aqbalid is ogolaasho maaragtay waana mahadsantihiin waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu